oon isweydaarsi gasanadlaha shanaad ee cilmi baarista soomaaliyeed oo dhowaan lagu qabtay magaalada muqdisho iyo shirkadihii gacanta ka geystay taabagelinta barnaamijkan ayaa loo sameeyey xafladdan oo si weyn loo soo agaasimay. aqoon isweydaarsiga sanadlaha shanaad ee cilmi baarista soomaaliyeed oo socday muddadii u dhexeysay 12 ilaa 14 bishan waxaa soo qaban qaabiyey macadka cilmi baarista soomaaliyeed oo ka tirsan jaamacadda muqdisho, waxaana ka qayb galay 300 oo aqoonyahan iyo waxgarad soomaaliyeed oo ka kala tirsan jaamacadaha dalka, xarumaha cilmi baarista iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Mustafa Cabdullaahi Feyruus oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista soomaaliyeed oo qayb ka ah jaamacadda muqdisho ayaa ku dheeraaday ka hadalka qiimaha aqoonta, wuxuuna dhinaca kale bogaadiyey dhammaan dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan. markii aan bilaabaynay Axos, kii ugu horreeyey ee sida dadka qaarkood ba aad tilmaanteen wuxuu ahaa kii ugu horreeyey oo noociisoo dalka ka dhaca academy conference. shirar kaleeto way dhacaan dabcan, laakiin wax uun aqoon lagu gorfaynayo buu academy conference ah isagu ahaa. hadda oo muxuu ahaa 6 sano laga joogo, waxaa lagu farxaa waxaa dhaca dhowr tacliinta sare ee jaamacadda ummaddu ay samayso, tiknolojiyada iyo sayniska oo jamhuuriya iyo siimada ay wada sameeyaan, xarumaha cilmi baaristu ay sameeyaan. marka waa waxyaabo lagu far intaasi ma jirin markii aan bilaabaynay. marka dhaqankaas waxaa laynaga rabaa inaan abuurno, kobcino, taabagelino, sii joogtayno, aan gaadhsiino heer uu dhalo midho laga dareemi karo nolosha. Wafaa Xasan Sheikh oo ku hadashay magaca cilmi baariyaasha iyo Ismaan Sheikh Axmed oo ku hadlay magaca bangiga Dahabshiil ayaa aqoon isweydaarsigan ku tilmaamay mid muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Machadka Axos keliya manoo suurtagelinin inaan maxaa la dhahaa cilmi baaristeena aan soo jeedino, wuxuu kaloo fursad noo siiyey inaan risaala rabbaaniya aan gudano. bangiyadana waxaan insha allahu ku dhiirigelinay oo kanagu ka mid aan ku hadlayno. marka aqoonta la tixgeliyo oo qofka maxaa taqaana uu ku soo galo systemka, waxaa badanaya in ardaygu dadaalo, in jaamacaduhu dadaalaan, in kii wax yaqaanana uu jaanis helo, kii aan dadaalinna uu soo dadaalo. Kusimaha guddoomiyaha jaamacadda Muqdisho Xasan Sheikh Xasan ayaa tilmaamay inay sii wadi doonaan sameynta cilmi baarisida oo uu tilmaamay inay faa'iido weyn xambaarsan yihiin. aqoonyahanadu waxay waqtigooda oo dhan ku bixiyeen, ma aha 3 maalmood oo keliya, waxay waqtigooda inta badan ku bixiyeen sidii ay u diyaarin lahaayeen cilmi baaris sal u noqon karta sidii waddankan dib u kabasho loogu sameyn lahaa. waxaan rajaynaynaa in halkaas ay ka sii socoto, haddii Ilaahay yiraahdo, cilmi baarista inay halkaa ka sii socoto, in ay sidii hore ka sii quruxsanaato. xafladda ayaa ugu dambeyn waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey aqoonyahanada iyo shirkadihii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan sanadlaha ah oo markii ugu horreysay lasoo bilaabay sanadkii 2014. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.